رئيس الوزراء حكومة جمهورية الصومالية حمزة عبد البري وفد بلاران وهجامين يا أيام ما أنت جاري مجالد كسمية يا حرونتا كميل جارو أحمامل كتشوب بلان هالكاس ويسيد ديران وقصو دويين مدحونها الدولة قبلات كتشوب بلان أحمد محمد السلام أحمد مدوبة يسيد وكلام مدحونا كحجين نديسا سودوين تو حقيب كها قدومي هجرها وكلا دا مامل كتشوب بلان يقيبها كلا دوغان إيه مامل كاسي سعودا الكرئيس الوزراء هاي جبلان أيام لحريرة أكور جديدة حال ذهب بين آدم نما أكد على تعدادات كإلينو وصامين حوجن وكل شيء دجانا داسي يشعب كهل كاسي كل دقن وحنا وسعودا الكان سجارة قدرني هاد در جلينتا هول قال كوجي قال لبعض إدقال ككدن كحدا الشباب رئيس الوزراء بره أيام سود وين تكذب له الله ورباهنتا وحنا وسك كوبن أبو حق ورمي سعودا الك وكنت جاي ما أنت كسمايو meelaha ay saameynta aadka u daran u geysatay waxa kamida Jubaland oo aan dhowr bari ka hor aan tagay Doolow oo soo arkay dibka meeshaas ka jira maanta aan Kismaayo ku nimid waxaan u nimid markay inaan anaga iyo madaxda state kuba aan ka wada tashano iyo shacabka qaybiisa kala duwan sidii aan gurmadkaas wax uga geli lahayn dadkeenana aan u badbaadin lahayn taas waa qodob ka labaadna sida madaxweyne sheegtay si loog yahay waxa gabagabo ku sii dhow wajigii labaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijta gaar ahaan labada state ee Hirshabeelle iyo Galmudug waxaan rajaynaynaa inay si degdeg ah insha Allah ay u soo gabagabeysmaan labadaas ee wajiga koowaad ee dagaalka loogana xoreeyo argagixisadaas wajiga labaadna insha Allah uu bilaabanayaa wuxuu ka bilaabanayaa southwest iyo Jubaland marka waxaan ayadana u nimid bal inaan iska wareysano madaxda iyo shacabka dowladda Jubalandba sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn marka uu roobku hadii Ilaahay yiraahdo uu inaga istaago operationkaas sidii loogu xorayn lahaa deegaanadan Jubaland oo aan ognahay inuu de gobol dhanba maanta inaan gacan lagu hayn hadal dadkiisii tana hadda aad sheegayso iyagoo wada cadaaban ay boqol boqolka u imaanayaan cidiiba soo gaari karta marka in dadkaas loo xoreeyo deegaanada loo xoreeyo inaan iyadana iska warsano haddii Ilaahay yiraahdo arrimahan u soconay bay ahayd si gooni gooniya iyo si gaargaar ah ayaan isu arki doonaa insha Allahu tacaala maalmaan idinla joogi doonaa Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet